sagaalkii habeenka bacdi insha Allah waddanku waa xoroobaya maanta burco way isbaratay burco hal qurata weeyaan maanta waana gebigeeda loo isbedel doon oo ummadii beel bay wada jihaysatay jihay wada jeedaa hargeysana maanta waa taan arkayo muddo haatan laga joogo 4 sannadood had iyo habeen 24 hours waxaan ka shaqaynaynay sidii aan ummaddeeda u walaalayn lahayn xukuumadda iyo waxa kale qoqobay aan isugu keeni lahayn baanu ka fikiraynay orodii alla barna waan isku darnay tiiba ilaahay noo hirgeliyay haddana tiiba laga dhaawacayaa oo hargeysa dhexdeedii baa loo kala abtirinayaa ugu horeyn odayaasha dhaqanka waxgaradka xildhibaanada dhalinyariya waayeen waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaantaasoo xambaarsan qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaya 114 runtii farxad weyn bay tahay maanta oo aanan weliba filayn in kulanka inta leegi dhacayo maanta hargeysa ina hebel u maqan halkan arki ma garanayo oo labeentii iyo acyaantii iyo qoobweyntii magaalada hargeysa ee asal hargeysa halkan waa iga wada muuqdaan markii cabdilaahi cukushe iyo ay sheegayeen iyo xildhibaanku cudhay iyo suldaan daa'uud iyo odayaashii kale xaggan dhinacan kale ee cabdilaahi ciro iyo odayaashayada dhankaan shishe ka soo jeeda waxaan u haystay arrin yaroo iska kooban baan u haystay mar baa maanta waxay dhaafi gaadheen oo cudurdaar baan markii hore sameeyey haddana waa layga daba yimid waxaanan ogeyn markaa in intaa in leeg isku imanayso oo labeentii ummadda ah ilaahay baan ugu mahadnaqayaa markaa ila kulmiyey maanta waa riyadaydii iyo arrimihii anigoo soo jeedaba daba garanaysa aan ku riyoonayey ee aan hiigsanayey walaalaynta iyo midnimada awalan reer sheekh isxaaq iyo somalilaynba ilaahay baan ugu mahadnaqayaa muddo haatan laga joogo 4 sannadood had iyo habeen 24 hours waxaan ka shaqaynaynay sidii aan ummaddeeda u walaalayn lahayn xukuumadda iyo waxa kale qoqobay aan isugu keeni lahayn baanu ka fikiraynay orodii alla barna waan isku darnay tiiba ilaahay noo hirgeliyay haddana tiiba laga dhaawacayaa oo hargeysa dhexdeedii baa loo kala abtirinayaa waxaa la yidhi bartiyaqaan bari uma korodho mid magaalada halku ka soo galay un taagan oo aan ummad waxa isku tahay garanayn baa u kala abtirinaya ayaa u kala abtirinaya marka bartiyaqaanka lama dhegaysanayo dadkii magaalada u talinayay odayaashii magaalada halkan baad ku fadhidaan maanta waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa gobolkii togdheer magaaladii burco waa mid bar iyo galbeed marka la lahaa hargeysana maanta waa idinka ay tusay anigoo xaya oo soo jeeda inaad mid tihiin anigu maan ogeyn meel aad isugu timaadeen meel aad ku ballanteen maan ogeyn maanta arrinka shirkan maanta waxaan arkay hargeysa intii ka dhaqaaqaysay ama ciidagalaha noqdaan ama xaggii shacab muuse ha noqdaane labeentii waa ku wada fadhidaan waxba afka laga dhowri maaye waana ilaahay mahadii beelihii kale ee hargeysana soo kordhista oo arab sheekh isxaaq iyo ayuub iyo qoladii gaboye waa fadhiyaan bayaguye inaad iyagana keentaanoo aad tustaan maanta 10 habeen baa inooga hadhay baan filayaa doorashadii soo maaha isbedelkii 9 habeen baa inooga hadhay sagaalkii habeenka bacdi insha Allah waddanku waa xoroobaya waanu isku furmayaa kale qoqobkii maantaba wax burcad ka garataa maalin hore oo aan doonaynay inaan labada daamood ee burco isku keenno ayaa 3 jeer fadhigii noo suurtageli waayey markaasaa nin meesha fadhiyo oday baa yidhi burco ha isbarato maanta burco way isbaratay burco hal qurata weeyaan maanta waana gebigeeda loo isbedel doon oo ummadii beel bay wada jihaysatay jihay wada jeedaa hargeysana maanta waa taan arkayo waxaan intaa ku darayaa somalilan gebigeedii ayaad moodaa in maanta hurdo laga soo kacay oo mar qura dadkii soo baraarugeen oo dadkii mar qura shaaribaha iska dhukanayaan biidni illaah waxaynu doonaynaa midnimo walaalnimo gobonnimo hadday reer sheekh isxaaq tahay hadday darafyada tahay inaynu mid qurata isku noqonno oo walaalaynu nahay isku dambaynu nahay calankaa iyo ciiddaa wada ilaashino dhammaantiinba
ayaaba taasaan idinku dardaaraya waxaynu ka baxaynaa naxligii baynu ka baxaynaa waxaynu ka guuraynaa kala qoqobkii baynu ka guuraynaa waxaynu u guuraynaa qarannimo ninka maanta qabiilka sheekeynaya waa meel hoosuu soo socdaa oo taxad ah insha allahu bidmillahi halkaasaanu nagaga hadhayaa midnimada maanta aad muujisay baan idinku hambalyeynayaa raggii soo agaasimay baan aada ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo mahadnaqayaa guddigii maanta halkan ka hadashay qaybta kale odayaashii halkale ballan qaaday iyaguna inay kula kaloo kale gogashayoo kala dhigayaan gogasha iyo shaqadaba waa laysku dhex wadaya haddii alla ka dhigo insha allahu bismillahi kariim aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dembigeenna allaha dhaafo dembigii waalidkeenna allaha dhaafo dembiga dambana allah inaga hayo laydha iyo muxibada ilaahay inoogu wado calanka iyo ciidda allah inoo ilaaliyo inagana muxibad walaalnimadeenna allah istuso xumaheena allaha kala qariyo bartiyaqaanka allah inaga qabto iyo kuwa kale qoqobka wada allah inaga qabto systemka gebigiisaba allah inaga qabto systemkaa soo socdana allah inoo barakeeyo somaliland kii madaxweynaha cusub aynu rajaynayno ayaama u harsan yihiin ilaahay waxaynu u baryaynaa gaal iyo islaam ba allah u sikhiro hagaagiisana haybada la saaro